guddiga degmada Ibrahim Koodbuur ee xaafada Jigjigeer oo kulan ay isugu yimaadeen xafiiskooda kaga warbixiyay waxyaabihii u soo qabsomay wadooyinka iyo bridge-yada ay ka dhiseen degmadaasi ayaa maanta waxa ay bulshada ugu baaqeen iyo ganacsatada xaafadaasi degan in ay si tabaruucaad ah uga qayb qaataan bridge-ka ugu weyn ee ugu halista badan xaafadaasi Jigjigeer oo ay sheegeen in si tabaruucaad loo dhisi doono dooxaasi ama bridge-ka ay guddidani ku baaqday ayaa halis weyn ku haya bulshada degan xaafadaasi Jigjigeer iyada oo dhawaana uu qaaday laba caruur ah oo ku nafwaayay tooxaasi kulankan oo ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo salaadiin xaafadaasi degan waxa ay iska daba mareen oo ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la dhiso bridge-kani waxana ay bulshada ugu baaqeen in ay si tabaruucaad ah uga soo qayb qaataan waxana hadalladoodii ka mid ahaa in xaafadan degmada Ibrahim Koodbuur gaar ahaan qaybta Jigjigeer bridge ay noo aasaasno xaafadaas oo muddo dheer kala xidhnayd bridge kaas oo isku xiri doona qaybta Inaaf dhagax iyo qaybta Xiraawr ayaynu rabnaa inaan maanta buudhigiisa halkan bilowno marka waxaynu u sheegayna dadweynaha xaafadan degan inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka lagu dhisayo bridge-kan awalba guddideenna waxay u aasaasnayd inay tabarucaad wadooyinka iyo bireeshiyada iyo wixaynu qabsanayno aynu qabsanno oo inaan cidna ku hallayn sidaa awgeed waad arkaysaan wadooyinkaynu siday u baabaasan yihiin waad arkaysaan bireeshiyadaynu siday u baabaasan yihiin ti haddayna inagu wax qabsan cid waxaynu qabanaysaa ma jirto qodobka labaad waxaynu u sheegaynaa dadweynihii loo doortay maamulka degmada sida dowladda hoose dowladaha hoose inay hawshoodii qabsadaan maanta shaqadanaynu ciilaaminaynaa waa shaqadoodii weeyey way birishadana la sameeyaan way wadooyinka sameeyaan sidaa awgeed waxaan leenahay hawshiidii ka aadanayd waa idiin furantay hawshanka qabsada arkaysaan ee muuqata sanadka roobkii u dambeeyey da'ay laba caruur ayay ku qaaday dhaqaale guryo badanna way dumisay marka dadweynaha iyo haddii la ganacsatada reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan tabarucaadka loo ururinayo bridge-kan si naf iyo maalba aynu uga badbaadin waxba ma jiraan inaynu huro haddaynu xataa yar yaraysano nin walba wax bixin karaya aynu ka dhigano way buuxsamaysaa haddaynu wax isku xukunno way buuxsamaysaa kii sadaqad waalidkii ula baxaya kii isagu nafiisa ula baxaya kii maanta horumarin waddanka wax ku darsanaya mid walba ugu furan tahay hablaya ragba qurbiya gudaba kulkaa intaa waxaan ku dari lahaa inaynu hore u dhammaysano oo insha allah bidnillaahi alkariim aynu noqonno xaafadii lagu daydo hore haddaan ku horeeyo wadadan waa muhiim iskuuleedka isku xirka adeega bulshada oo dhan wada muhiim weeyaan laakiin wadooyinka kolley waa meelaha ugu lafdhabarta u ah sidaa awgeed waxaan ummadda xaafadda ugu baaqayaa amaan u soo jeedinaya in ay wadada ka qayb qaataan wadada hareeraha maxaan ku dhahdaa dhismaheega biriishka hareeraheegana dadka u dhow waxaan ugu baaqaynaa inay ka durkaan dan Ibrahim Koodbuur si ay hore odayaashu u sheegeen ba hormud baahay haddii jeer wax qabadka wadanka qayb lahaa leey ka qaataan iyagaana aad moodaa inay yihiin misaal u yihiin oo horumar u yihiin imiga halkan biriish baynu odayaashu ka hadlayeen in la dhisayo oo imika uu bilaabmayo isagana waxaa ku daba jira haddii ilaahay yidhaahdo xaafadii badacas oo kala oo ka go'day qaybteedii kale Jigjigeer in isagana biriish irish biriisha imika aanu qorshihiisii wadno oo haddii ilaahay yidhaahdo waqtiyada ugu sokeeya imika aanu rabnay haddii ilaahay yidhaahdo inuu isaguna bilowdo taana waxaan ugu bishaareynayaa xaafadda badacas in haddii ilaahay yidhaahdo ay abaabulka aad iyo aad uga qayb qaataan maxamed xuseen jaamac star tv Hargeysa